بسم الله. علماء دیگر سومالی دو حکم مغلی میالی دی. قرمه مغاشه نیسو بنای. مالند وید. ما حرص با صبح. سیده دبا. هست یه جوابیو. وحیکم دین افکا. afka marko hore wixii ku xumeey wuxuu yahay wixii ku sanaysan yahay hadii aray hees ama gabay la yiraahdo isugu ka duuduubo heesta qaar banaan baa jira laakiin waati gela soo lama hees jirin in aad gelaaga ku carabisa hees ma banaanta mise ma banaana wa banaanta aadi nabiga xidaaga wala sameyn jirin رفقا بالقوارير بن نبي قولها سحابه أورته قامين أي دمر كفوشين يهين دبتنا قالوا مركا العرابين أي هسقا روها دادو قلو غيصو وتوبيها قبصة جرا دبتنا نكان سحابه انتو نبي قو عليه الصلاة والسلام أورو ليبي دمر يسارين يهين أيوننا دو عطفي عن بها يهسو قلو غي دبتنا قالي باتوري يسفي عن سقبا قلي أورتي با ليري سي مركز النبي كويد الرفقة بالقوارير وردو مركز نور النبي كولي يعني ككل الداء سدنا دوتو هذا هي استوت هاي تي حول الجورة بسنجري مركز الله ورابين يلوه هي سوا بنانتي هذا يتي تي مقش الجوك حين شري وابنانتي هذا يتي هاي تي عانا اللي يقولوا لين شري وابنانتي هذا يتي تي الماير اللي يقولوا هي شري وابنانتي إذا هستو marka inno af Soomaaliga nidaana hees ama gabay ama maanso ama wuxu ka hadlay ku xiranta haday wuxun ka warramaysa ka war naagmaan jeclaaday way boodi cadday wa kan hada hees ka dhigto deenari banana aad wad garay sawaya wuxun baad ku hadlay adaan hees seenin hada afka caadiga ku tiraa haday ku xirmay Soomaa idan horta sideedaba afka wa af hadu heesi iyo hadu gabay yahay hadu yahay wuxuu ka waramay ku xidantay hadaba waxba jira heesta dheer oo inta hees la ilaalo hoosta laga gelinayo oo dhaqanka Soomaaliyeed kuba jirin waxan muusiga la ilaado dhaqanka Soomaaliyeed gaalku la socday soo saamo ogeydin horta dhaqanka Soomaaliyeed hidiyey dhaqanka kuma jiro muusiga safaradii ugu horeysay bigilka la tumi jiray ingiriiska wata iyo hindidii la socotay ruutiya kama geentii laga raac jiray qoladii aadan ka timi baa la timi waxaan oo dhameey waa 1950s iyo 40s iyo meelaha kan ayaynu ugu bilaabnay wixii ka horeeyay Soomaali gabay iyo heesba waa taqaaniyo maansa iyo buraanbur iyo wax la tiriyo waxaan iyo waxa la dadka ma hadli jirin hadduu wuxun ka gabiyo reer isku dirayna wax loo jiray war waa wuxun hadduu geeli saamaanan ayaa ma wixiisan amaanan iyo ka gabiyana deelo meerka inaan xumeey waa wax fiican idan luqa ahaan hadaadu jeedaan heesi waa wixii ay ka hadlayso midha ay tirinayso iyo idinku qaldinto midha fiican tirinayno ilaa halkaas ay odhanayaan waa xaraan dawa midha caadiye waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kama waa qumqumta dambe haddii bob marley lagu tiro iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta waa taata laga waramaya laleeyay miyey banaanta mise ma banaana ta laga hadlayaa waa ka waxa kaloo laga hadlayaa waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun idan waxaan u malaynayaa waxa xun waa garanaysaa waxa sanna waa garanaysaa waxba wadaad baa ilaah ku marmarsoonina wallahu